baaqayaa maalgashadayaasha iyo bahwadaagta inay ka gudbaan wada hadallada oo ay u gudbaan inay abuuraan mashaariic macdaneed ay ka abuuraan Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan sii wadi doonaa wada shaqaynta aanu la shaqaynayno maalgashadayaasha iyo daneeyayaasha macdanta marka ay dhamaato carwadan aynu halkan soo bandhigno anigoo soo gunaanadaya carwadii macdanta ee socotay labadii cisho u dambeeyay 15kii bisha iyo maanta bishu ay tahay 16kii bishii 12aad 2025 waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa daneeyayaasha maalgashadayaasha localka ee deegaanka iyo kuwa caalamiga ah iyo macaayida dawladda wasaaradaha ka soo qayb galay ee ku tabarucay fikirka iyo isweydaarsiga waa mahad celinaya aad baad u mahadsantiin bandhigu wuxuu mar kale adkeeyay ballanqaadka dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee horumarinta macdanta doodihii iyo isweydaarsigii aqoonta ee muddadii labada cisheed halkan ka socday waxay xoojiyeen iskaashiga wada shaqaynta iyo fursadaha maalgashi ee macdanta Jamhuuriyadda Soomaaliland dawladda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda macdanta iyo tamarta waxa ka go'an abuurista nidaam sharciyeed oo degan xog macdan ah oo la isku halayn karo iyo siyaasad u fududeynaysa maalgashadayaasha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah inay maalgashadaan macdanta Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa maalgashadayaasha iyo bahwadaagta inay ka gudbaan wada hadallada oo ay u gudbaan inay abuuraan mashaariic macdaneed ay ka abuuraan Jamhuuriyadda Soomaaliland anigoo ah wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo dhammaan xubnaha wasaaradduba waxaan sii wadi doonaa wada shaqaynta aanu la shaqaynayno maalgashadayaasha iyo daneeyayaasha macdanta marka ay dhamaato carwadan aynu halkan soo bandhigno waan sii wadi doonaa wada shaqayntaasi iyadoo aynu hogaaminayso rajo iyo mas'uuliyad wada jir ah waxaynu si midaysan uga shaqayn doonaa ka faa'iideysiga kheyraadka macdaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan soo igu soo dhaweynaa mar labaad inaad ka soo qayb gali doontaan sanadka dambe oo tan ka weyn aynu ku qaban doono Jamhuuriyadda Soomaaliland ana soo bandhigi doono xogo kala duwan oo inta ka ballaaran aad baad u mahadsantihiin soo dhawaada mar labaad